السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما توحكا جوابي دونا رونتي سؤال إن بدنا يا صحابتي سويدينيان أو أه سيديد أو دونت كريسان إيسا أما أد أصيف كريسان إيسا فيديو لصوديقي استيتس واتس أب لصوديقي سيد دونت كريسان إيسا وحا إنو سورت قلنية إن دونت كريسانو أب أي إنو سورت قلنية مركا أب كان يسور دونت كريسان إينا كوري فو بلاي ستوركا an application kuwaakan waxa la yiraahdaa status server aya la yiraahdaa anu already one download kareystay balse adiga waxaad ka dhigaysan kartaa google play-ga ama waxaan ku soo dhigi doonaa description ka hoose application ka fur application ka hadaf furto noocana uu eegay application wuxuu leeyahay laba qaybood qayb images ah iyo qayb videos ah qaybta images ka waa kuwan uma baahnaa inaan image download kareysto balse waxaan baahanahay inaan download kareysto video waa kuma fiidiyooyada yaala status whatsappkayga maanta markaa fiidiyogaasoo kale ayaan ku dhufan karaa haddii uu fiidiyogii cajibiyo oon damcaynaan download garaysto waxaan ku dhufanaya calaamada ee balaaska waxa u sareysa aad arkaysaanba safe ayaan ku sii dhufanayaa fiidiyogu wuxuu si toos ah ugu safe garaysmay galerigaaga marka galerigaaga ayuu doonaysaa balse waa inaad internet marka aad haysato si uu kugu download gareeyo. Assalamu alaykum wa rahmatullah.